deegaanka rag cad iyo 40 km dhanka koonfureed magaalada Ceyrigaabo kaga aadanaya waxa ka jira baahi waxbarasho oo ballaaran iyadoo dadka deegaankaasina sheegay inaanay lahayn wax dugsi waxbarasho ah sida sheegay wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag dhowr jeer u ballan qaaday inay halkaas ka dhiseyso dugsi maadaama ardayda halkaas isugu timaada ay yihiin ku dhawaad 200 oo arday hase yeeshay aanay wasaaraddu ku guuleysan dhismaha dugsigaasi waxaana ardaydu haatan wax ku bartaan geed hoosti kaasi oo aan ka celin karin dhaxanta dabaysha iyo sidoo kale roobabka waxaanu geystay waxbarashada ardaydaasi waxaana xukuumadda Soomaaliland hay'adaha taageera waxbarashada iyo gaar ahaanba wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ka codsadeen in si dhaqso ah dugsi loogu dhiso deegaanka rag cadeeyay iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa hadaladoodi kamid ahaa halkan meesha dhigtay waa 183 arday markay caadiga tahay waxa iskuul hoosta oo ka taan ma taan geed hoosta bay caruurtu noo fariistaa booda dhagxan baan u soo ururnay waxna la sidaa laasiyad roob waqti wada waqtada weeye hadii roob yimaado waa dawa geed hoostiyo xamciyo dabeel kama celiso qorax kama celiso cadceed kama celiso waxa la waxay wax ka celisaa majid sida laajigeed wasaaradda waxbarashada waxaanu ku codsanayna iskuul degdeg anagoo dhowr hore iyadoo bara saabku noo ballan qaaday in iskuulka loo anagoo wasaaradda gudub inagoo wasaaradda noo ballan qaad waxaanu ku codsanayna in iskuulkiina loo keeno loo si degdeg oo dadkaas ka baxo baahay ciyaalka halka wax ka barta 183 waxaanu ku codsanayna halka wasaaradda waxbarashada waxaanu sheegayna oo toban goor noo lagu ballan qaado in iskuul loo sameeyo waxaanu ka codsanayna iskuul degdeg ah wasaaradda waxbarashada iskuul degdeg rag cadeeyay waxaanu ku codsanayna ardaydii iskuulka rag cadeeyay waxay ku hoos wax ku dhigtaan geedka hoostiisa ee habaaska leh ee dhaxanta leh ee qoraxda leh ee roobka leh marka waxaanu codsanaynaa wasaaradda waxbarashada aanu ka codsanaynaa iskuulkii ay noogu ballan qaaday ee bara saabkuna noogu ballan qaaday in loo tixgeliyo caruurta markay dayacantay oo habaas iyo qorax ay laysay intoodii badnayd dadkii reer miyiga ahaa way iskala tageen waxay ciyaal lagu naga dayacmayaan meesha marka si aan ciyaalkii waxbarasho fiican u helaan hoy iskuul inay helaan ayaanu codsanaynaa rag cadeeyo oo ah tuuro ballaaran dad fara badan degan yahay ardayda wax ku barata oo ah 383 qof wax iskuul oo ah haba yaraatay ay haysaan xilli kasta mar waqti dabeeli taaganta iyo waqti aanay taagnayn iyo waqti roobaadba dhibaato badan bay kala kulmaan si aadada wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta oo u xil saaran wasaaraddan halkan ardayda waxaanu ka codsanaynaa inay si degdeg ah waxbarashada wax uga qabato waa inta kale waxaan u sheegaynaa madaxweyne tuulada inaan waxba loo qabanin haba yaraa meeshan iskuulka kan waa dee xagga la unbuu maaragtay ka qabsoomila ayaanu garan mayno meel laga haysto waxa weeyaan bara saabka gobolku wuxuu ku ballan qaaday laba jeer ayuu wuxuu amray hay-adda kalarayd wuu amray wuxuu yidhi ha loogu dhiso 15 casho ha loogu dhiso waxba way ku dhismi waayeen waxa weeyaan amar baa la siiyey waxa weeye amarkaas ma socon wixii ka dambeeyay intaa waanu qaylinaynay waxaanu ka codsanaynaa iskuul degdega in uu maaragtay dadkaas uu soo asi kastaba ahaatee ardayda deegaanka rag cadeeya wax ka dhigta oo fadhiya goobta ay wax ku bartaan ayaa dhankooda wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ka codsaday in dugsi loo dhiso si ay ula jaan qaadaan ardayda dhigooda cabdiraxmaan axmed ilsar magaalada Ceyrigaabo